kalfadhiga baarlamaanka galmudug ayaa maanta waxa uu si rasmi ah kaga furmay magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Cismaan ayaa warbixintaasi magaalada Cadaado inooga soo diray. Kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir, waxaana ka qayb galay marka laga soo tago xildhibaanada wasiirro ka tirsan galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kalfadhiga ayaa lagu furay hoolka shirarka xarunta Kafaalo ee magaalada Cadaado. Guddoomiye Cali Gacal Casir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay waxyaabaha uu ku saabsan yahay kalfadhiga maanta ee baarlamaanka galmudug. Waxaan rabnaa xafladda tan waxa ay ku saabsanayd iyo ujeedada laga leeyahay. Awalan waxaa loogu talagalay in dadweynaha iyo shacabka reer galmudug dhammaantood ay ka soo qayb galaan si ay markaati ugu noqdaan in maanta oo bishu ay tahay 9 bishii 6 2018 loogu hortooda loogu furo baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Furitaankiisii sida caadiga ahayd shaqadoodiisi waajibaadkooda ay u gutaan muddo badan waad ogtihiin oo 2 bilood ah ayaa baarlamaanku aanu shaqaynaynin, laakiin Ilaahay baa mahad iska leh in maanta furitaankii baarlamaanka aan goobjoognahay iyadoo aan joogno saldhiggii dowlad goboleedka galmudug lagu aasaasay, taasoo ahayd maaragtay muddadii hadda aan dowlad goboleedka galmudug ay jirtay lagu shaqaynayay. Ugu dambeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxa uuna sheegay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo sidoo kale cadaaladda ay hor yaalaan xildhibaanada galmudug, loogana baahan yahay in sharciyadaasi ay meel mariyaan. Waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maanta aan u cadayno in baarlamaanka galmudug oo ka furan yahay maaragtay magaalada Cadaado, taas oo maaragtay runtii aan ahayn wax galmudug dhib u keenaya ama kala qaybinaya, laakiin ay tahay shaqadii dhab tahay oo loo baahnaa baarlamaan galmudug iyo madaxda galmudug inay qabsadaan. Waxaa la socotaan galmudug in maaragtay muddo hadda 3 sano ku dhow ay shaqaynaysay, muddooyinka ay shaqaynaysay muddooyin badan oo ka mid ah khilaafaad iyo dhib maaragtay ay soo martay. Runtiina hadda aysan u baahnayn in khilaaf kale iyo dhib kale ay sii gasho, laakiin ay u baahan tahay inay hore u socoto shaqooyinkeedana maanta ay hore qabsato. Saa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maaragtay maanta halkan isugu yimid una diyaar ka ah maaragtay shaqadoodii inay qabsadaan. Runtii inta kalena waxaan leenaha ka maqannaa inay kusoo biiraan si shaqadii loo qabto. Runtii waxaa hor yaalla shaqooyin aad u badan, waxaa la socotaa shuruuc tiro badan oo hor yaalla inay jiraan una baahan in la ansixiyo oo ay ka mid yihiin maaragtay kuwii ama guddiyada shaqaalaha ama kuwii maaragtay dowladaha hoose ama kuwii maaliyaddu. Waxaa la socotaan hadda bisha 7-aad aan ku jirno sanadkan weli inaan miisaaniyadii la ansixinin. Waxaa la socotaan in maaragtay arrimihii garsoorka iyo cadaaladda oo maaragtay maanta waddanka uu socdo cadaaladdiisii in la mideeyo, annagana maaragtay wax badan u dhiman yihiin howlahaas oo dhan in wax laga qabto in loo baahan yahay. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.